mas'uuliyiinta laibrariga qaranka Soomaaliland oo soo qaban qaabiyay munaasabad lagu xuseeyay taariikhdii uu lahaa marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen oo loo yaqaanay Cabdiquraabe kuna lahaa geyiga Soomaalida taariikh facweyn oo soo jireen ah iyo dhinaca nabadeynta ayaa halay lagu qabtay laibrariga qaranka oo ku yaala magaalada Hargeysa munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland siyaasiin aqoonyahanno quraayo iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ah iyo ardayda jaamacadaha dalka waxana kulankan ujeedkiisu uu ahaa sidii taariikhda Xaaji Cabdikariin Cabdiquraabe loo bari lahaa da'yarta soo kacaysa laysuna xusuusin lahaa doorkii weynaa ee uu ku lahaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeyna kulankaasi waxaa faahfaahin ka bixiyay agaasimaha laibrariga qaranka mudane Axmed Daahir waxana uu yiri waxaynu halkan runtii caawa in isku nimid ma aha inaynu hadal badan iyo wax kale ka sheekeyno inaynu Xaaji Cabdikariin halkan uga ducayno Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo inagana inuu uga daba naxariisto runtii waynu garan karaa nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed kaalintii uu ku lahaa iyo ummadda reer Soomaaliland guud ahaan mas'uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland hogaamiyaha ku meel gaadhka xisbiga mucaaradka ee wadani iyo mas'uuliyiinta kale ee halkaasii ka hadashayna waxa ay kaga hadleen oo ay ku dheeraadeen taariikhda uu lahaa Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiquraabe waxana mas'uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa nin cod karab u ahaa ku dhiiran hadalka ku dhiiran go'aanka garnaqa ku dhiiran buu ahaa Xaajigu markuu hadlay waxyaabaha aynu beerta ka leenahay aynu aad uga baqanno waxa ka mid ah in aanu halkan isoo taago inaan ilaahdo reer qaroon waa tuug weeye ama reer rebel waa waxaas waa wax laga yaabo markaaba in lagu toogtaa laga yaaba dad maanta oo dhan diinta halkaa ka caayay sidii quraan dumayso Xaajigu ku dhacaasu lahaayo shirarka inagoo sidaa u fadhino isaga fadhina ayuu reerahan aynu nahay mid walba dhaliishiisa sheegi jiray Xaajigu ma ahayn dadkii u baahnaa inay dadka xantaan waa dadka badanaa dadka xantaa waa dadkan hadalka laga badaa isaguna hadalka lama gaban jiray dadka uu ku cadayn jiray Xaaji Cabdi Xuseen wuxuu ahaa shaqsi aan ku qiyaas karay ummadda maanta dalka ku noolee joogta ruuxan islaado waa la dhaqan waa la dabeeco waa la karti waa yacni waxna ahaan qof aan la samayn la simi karaa xaqiiq ahaan ma sheego tusaale wanaagsan buu ahaa tusaale mudan inaynu ku deenaabo dhallinyaro waa arkayseen Xaaji Cabdi sidii loo aasay waa arkayseen siduu boobo u sheegay in Soomaalilandu dhammaysay u timid waxa dheer oo aynu wada ognahay inuu ka maqlay Soomaali meel kasta joogta ilaa iyo Kenya inflation-ta Soomaaliyeed inta la ilaa Kenya, Koofur, Ethiopia, Djibouti iyo inaga meel aan laga soo tacsiyeeyay in aan laga soo barordiiqin ma jirto meel aan suugan looga soo tirin ma jirto waxaan muxuu ku mutaystay baa su'aalaha laba mid uma noqonaysan meel qabsiga yoodo la iska dhaafo cidba ka dambeysa in maalin tulinto iyo mid sidaa looga daba tago waana kala dooran kartaa asalaamu calaykum kaftana waana kafta badna xaajo berigu shirki doonka ayaan baan gooni u fariisan jiro habeen maalin uu kaftay markaa shirki booreba buu yiri markii Cabdiraxmaan Axmed Cali ilaahay ka keenay guurtidan u dhiibay xilki ku wareejiyay waa gormo tiraadir Sheikh Baahir oo nambar xweynaanahay Xaaji Cabdi Xuseen oo madaxweyne ku xigeen inna badeenan waxa bartay Axmed Maxamed Siiraani iyo Ina Buubaa iyo Ibraahim Meegaagi ayay xogeyna ka dhigan inoo shaqeyn lahayd ma dalka baynu gaano qabanno walaa sidaa sabab briga khair badna lahay waa ka marka waanan u ducaynaynaa waanan u ducaynaynaa ilaahayna uu nagu anfaco in ilaahay waxaanu uga baryaynaa subhanahu wa ta'ala in ilaahay jannada firdowso geeyo Xaaji Cabdi Yuusuf Xaaji Cabdi Xuseen Cabdi Waraabe ilaahay naxariisnaa ka waraabiyo ilaahay baynu inta uga baryaynaa Xaaji Cabdikariin astaan qaranimo astaan nabadeed astaan samatalisnimo laakiin intaasoo dhan iyo wixii halkan aynu kaga ammaanaa u tegi maayaan waxa u tegaya duco waa u ducaynaynaa
إن إلهي سمت الإسلام دا إيانا بدون نمدا يسلحا وكشقيني وجنة الفردوس كوكيو أي إلهي وبرينا نحو هاي فردينا حاج عبد الكريم حسين مركب ورس إلهي نحريستي جناح كورابيو أدون كنت كنا ولا وحيابها وغيبا بضان له إلا قم تيستو جناح الله يكشغين يي وأن بدا يصلح الصلح بين ذات وحيابها وغيبا بضان إلهي أن سوى تسونا سوى الشغين هل كي لقى بلابو إله وضع كبرك الله سوق علي شرركي برعو شيخ بورما نبت قليا ذلك يددك اللي قصوا بيي كالين مقلي ولا ما إلا وامك قاتل gabagabadii waxa telefishanka Star la hadlay oo dareenkooda la xiriira arinta iyo kulankan Haaji Cabdi Kariin taariikhdiisa laga waramayo kaga hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada qoonyahanka ee ka soo qayb galay xuskan loo sameeyay marxuun Haaji Cabdi Kariin Duuraabe waxana dhalinyarta hadalkoodii ka mid ahaa waxa ka mid ahay dhalinyarta ka soo qayb gashay kulankan lagu xisaayay Duuraabe ee koor wallahi waxa hayd madal kulmisay aqoonyahan uqaal siyaasiin iyo dad badan oo ka mid ah bulshada reer Soomaaliland waxay had maadal kulmiye maadal laga hadlayay jooharadii ay Soomaaliland lahayd ee ka baxday wuxuu ahaa Haaji Cabdi Waraabe jooharad dheemana ay Soomaaliland lahayd wuxuu ahaa nin lagu daydo wuxuu ahaa nin talaabadiisa la raaco wuxuu ahaa nin ay maanta Soomaaliland dhamaanteed hadii noqoto aqoonyahan iyo hadii noqoto siyaasiin la doonayo in maran wadadu maray waxa maxamed Hussein iyo Farhan Haaji telefishanka Star magaalada Hargeysa